السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توعا ونكسن دا وديال سو البوم مقال كي يويدين سو جار يميل كستوشن تقارا دا عالم كبا النجلا سعوتان مع النجلا داون إنسان خصو الدواد برامج كدور كابون يانك وتطبعلا أد ألا بحل يدنا كلا كدا لعتان ما كدا وتان مقال بهي هكل سنتي فيه كان يما دي ستوديا تلفزيون كوكل يهي مقال دا مقدشة تطبعت كان برامج كدور كابون يانك وحن كويرينا xilliga kala guurka waxbarashada iyo xaaladda COVID-19 ee dalku xilligan uu marayo iyadoo ay istuudiyaha xilligan ugu la sugan yihiin marti qaali ah oo kala socota baahda waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskoolaadka gobolka Banaadir dhinaca midig waxaa iga fadhiyay Ustaad Faarax Diiriye Warsame oo ah gudoomiye ku xigeenka midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo matariya dhanka iskoolaadka iyo dhanka bidix oo uu iga fadhiyo Ustaad Maxamed Mucallim Isxaaq oo ku magac dheer Caaqil asna ka socda tiimka jaamacadaha ahna xubin ka mid ah maamulka jaamacadda Horseed ee gobolka Banaadir. Waxaan daba soconaa todobaadkii hore waxaan baahinay oo karsatiibaan ka baahinay kulan ay isugu yimaadeen bahda waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskoolaadka oo ay cabasho kaga muujinayeen xirnaanshaha aan filayo in todobaadkii saddexaad bahda waxbarashada gobolka Banaadir aysan shaqaynaynin. Soo dhawaad idinkoo mahadsan, kusoo dhawaad Karsa TV. Waa dhun hor. Si guud waxaan rabaa inaad balaas briefing inaga siiso Ustaad Faarax, bal xaaladda COVID-19 iyo haddii aad tihiin bahda waxbarashada, iyadoo aan la soconno in waxbarashada ay tahay basically meeshii ubadka iyo ummadda laga dhisaayey. Kulan todobaadkii hore aad qabateen uu jiray oo dabcan aad wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare dabcan aad fariin u gudbinayseen ayna igu maqalatay inaysan jirin wax feedback oo kasoo laabtay kulankiin iyo baaqi aad dirteen. Soo dhawo. Horta awalan waxaan u mahadcelinay dhageystayaasha iyo bahda Kalsin TV iyo Ustaad Urur oo barnaamijkan noo daadahinaya. Intaa kadib, awalan horta COVID-19 anigu wax information badan kama haysana anagu sideedaba aslan Soomaali baa nahay, waa u naloo kaga sheekaya bis dadaa u dhintayna waa naloo sheegay inuu cudur jiro yahay, waa ognahay, waana maaragtay aaminsannahay, Ilaahayna ha ka najiyo dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib, bahda waxbarasho ahaan gaar ahaan dugsiyada gobolka Banaadir markaan fiirino, waxaa isleeyahay ma jiro kiis la xiriira COVID-19 oo bahda waxbarashada ay maaragtay kor istaagtay oo ama ardada ama macallimiinta laga helay ma jiro. Inta badan waa cudur la xiriira dabada ka yimid oo dadka travelska sameeya safarada iyo airborrada iyo meelahaas ka yimaada waaye. Intaa kadib, waxaa jira waxbarashadii la xiray, waxbarashada la xirayna hadda ma cusba, waa sanadkii labaad. Sanadkii hore oo la xiray, waxyaalihii ka dhashay ee aadka culayska u ahaa, ardada culayska ugu keenay, iskuulada culayska u keenay, mujtamaca oo dhan saameynta negatifka ku yeeshay, midii oo kale ayaan ka cabsanaynaa sanadkan oo kale inay dhacdo. Sidaas oo kale, cabsidaasi maadaama ay jirtay, waxaa la sameeyey isku imaad bahda waxbarashada isku timid, sida jaamacadaha iyo midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo daladaha. Barnaamijkaas waxaa lagu diray baaq aad u awood badan oo lagula hadlayay xukuumadda, weli hadda wax jawaab ah oo reaction ah kasoo baxay ma jiraan. Ustaad Maxamed, maxaad u daraysaa? Horta ugu horeyn waa ku dhownahay barnaamijka, waana sida walaalkii horey u sheegay. Aniga waxaan ku dari lahaa, marka la fiiriyo horta waqtiga la taagan yahay, caqabadan dhacday waa caqabad oo rabaani ah oo xag alle ka timid marka ugu horeyso, laakiinse caqabada dadka ay saameysay ayaa waxay u bateen inay noqoto dad bahda waxbarasho. Caqabada ugu ballaaran waxa waaye bulshadii qaybihii kala duwanaa, isu imaatinkii la diidanaa oo meelo badan maanta aan dhihi karno magaalada Muqdisho, gaar ahaan hadda aan annaga ku noolnahay gobolka Banaadir, haddaan kasoo qaadno goobaha la isugu yimaado way fara badan yihiin. Laakiin markii la dhaho COVID-19 yuu gaar u saameeyey markii la dhaho waa goobaha waxbarasho.
وأخو صلى الله عندنا استثار ديري وحد لا سعتان إن جودهان ذلك عقبت ذلك عثمات كجيرتو كوفيد 19 هذا ومرة يفيز تو وجي يصير لبعض وحكلت طبعا هذه ميديا هلا سعتان إيو بوق كجير مقالة إن قبوره لسوري قبوره ذلك الواز تبع مقدشو in badana kamid ay buux sameen intii kalena ay kaabiyo ku hayaan waxa kale la socotaan in dad badan oo haldooradii bulshada inay dhinteen loona sababeeyay covid-19 cudurkaas waa cudur global oo adduunka oo dhan naafay ama ha noqoto waxbarasho ama ha noqoto caafimaad miyeysan idin muuqanin halista caafimaad bulshadii aad laf dhabarta u ahaydeen ay wajahayso أستاذ ما سنتها وينو موقتا هل استعرف ماذا عذر كان أولي هاي لكن سؤال عن قبنا واحد تاي عذر كيسيدا ماكو حل اسمية ما اللي حلي ما سوى الله قدري تذكي وإسلي جوغان قبورة هدا أتصالة أسوقات قبورة هي والد جوغا تذكي ورنا ودد جوغا يميتكي تذكي وحي ودد جوغان أي ربور هذيك ودد نوفيان تذكي هوتيل دي ودد جوغان أيضو انت أس أول بابوليشن كو أي إمارك تاي أدو بضنايين أو أفرلون أي هايين aya hadana waxa lagu sii daayay ardaydii iskoolada dhiganeysay ardaydii jaamacadaha dhiganeysay dadkii oo dhan la fasaxay waxa keentay taas markaa dadkii inay baxaan xaafada ay santagi jirin hoteelo ay santagi jirin ay tagaan inay cudurkii keenan oo janis ba cudurkii maartay oo saas u sii faafo taas ayaa markaa waxaan ka digayna sidaan cudurkii lagu xakamayn karo qaabka cudurkii lagu xakamayn karo ayaa waxay noola tahay in qolo walba meesheedii lagu hayo lagu xakameeyo ilmaha wax la baro ee iskoolada dhigta meesha kaliya lagu xakamayn karo waa iskoolka guriga lagu xakamayn karo waa loo yahay hadii reerkan ay joogto saddex cunug oo kaleeto hal cunug oo markii hordada ka kaca guriga sii joogaya ma jiro dabcan guri walba intaas oo kale ka soo baxday waxay isugu imaanayaan meelo ay ku ballameen taasna waxay keenaysaa in cudurkii oo aad u faafo waxa laga yaabaa hal qof oo kamid ah inuu positive ahaa laakiin marka ay kala tagaan waxa laga yaabaa dhamaantood inay wada positive yihiin طبعا حنبادو سيدا انت على سعنا كيرجن جارد كما ها وجود هان ماله اللي سوق إيمان جري طبعا دانا قال دانا دولة كسوس رحت أوامير وحاج جرت السعد كحتى هبين كي ماله اللي سوق إيمان عيو هدي الله سعنا يا نضته إن مسافة كلا فوق هذا إن أفحرك يا قاتان إن أوامرت قبل كي دولة إن الرعان طبعا أوامرت الله سوا صاري إذا كلفتي إن هذا العبش هذا كتير إن تاس أم بيقايب كتهاي تنكر هدي أن هذا هو الرعو ما يصير تاس كل عبش كمانين عن عبش كنا هاي إن برامج كي للسور رجعي أو عذر كل واحد يدي إنه أنا كلي نوكوبيه ما jirto meel isku imaadiyada laga xanibay ma jirto meel aan la isku iman karin oo waxbarashada aan ahayn jaamacadihii umbaal xiray iskuulada la xiray baar xiran ma jiro basaskii ma xirna airportkii ma xirna baarlamaanka oo arkaysay xildhibaanadii ayo wada qufacay ayaa hadana isdilayeen oo isgaraaciyeen marka waxa weeye halkaas waxay u baahan tahay in laga manage gareeyo laakiin meel kale oo xayiran ama culays uu ka jiro ma jirto in horta marka loo gudbo xagga caqabada waxaa jira note yar oon soo qoray caqabada horta aad ay u fara badan tahay waxaad lagu soo koobi kara maaha waqtigan aan taagana laakiin markaan fiirino bah waxbarasho marka la dhaho oo waxbarashada la dhaho khaasatan jaamacadaha marka aniga hadda aan u hadlayo caqabada ka dhalan karta caqabada aad u fara badan waayo laakiin waxaan kasoo qaadanayaa wax yar oo kooban waxa ka mid ah tusaale ahaan caqabada ugu ballaaran ee ka dhalan karta waxa waaye markii waxbarashada la xiray in uu saameyn weyn ku yeeshay dhinaca xagga maaliyadda ama dhaqaalaha taana jaamacadaha bis kuma koobna iskuulaadkana wayna la qabaan dhinaca dhaqaale saameyn weyn ku yeeshay waxaa kaloo uu ku yeeshay markaan u wareegnay dhinaca zoomka oo zoomkii loo wareegay ayaa waxaa dhacday marka inta badan caqabado badan inay ka dhashaan zoomka laftiisa waxaa ka mid ah caqabadahaas ka dhashay lagala kulmay in mathalan tusaale ahaan ardaygii uusan heesanba smartphone uusan heesan kii heestay laftiis uusan heesanin macnaha uusan heli karin mar walbana uusan qaabkii loogu talagalay uusan u heli karin dhaatadii mathalan tusaale ahaan ama xag dhaqaale jeeb ha noqoto ama xag markaas network iyo waxyaabihii oo ka ciladooba ha noqoto dhinacaasna inay caqabad ka yimaado waxaa kaloo ka mid ah iyadana oo inta badan caqabada ugu weyn ah
ardayda waxaan siin jirnay jaamacadaha marka aniga ka hadlayo tusaale ahaan waxa la siiyaa practical mesela theory ardayga wax ku fahmo maadooyin waxa jiro ugu badan ardayga wax ugu badan uu ku fahmay ay tahay practical practical marka zoom lagu ma qaadan karo ardaygii in isu keeno practical team-ki loo siin lahaana lama awamirtiya loo hoggaansamo lama soo celin karo marka taas waxay caqabad ku noqotay inay ka hor istaagto ardayga wixii uu wax ku fahmi lahaa waygi uu wax ku fahmi lahaa qayb kamida waxa kale oo kamida ardayda qaar in ay u arkeen ba taas xataa iskuulaadku inay la wadaagaan haba ugu badnaadaan iyaga inay ba u arkeen janis ardayga ee waalidada daba socday control jiray jaamacadaas uu iimaanayo ama iskuulka soo tagayo waqtigiisa lagu xadidi jiray ardaygi inuu arko marka janis marka dhinaci positive kana uu ka weecday uu weecday dhinac negative oo ay dhacdo xataa xaafada qaar inay weerar ka dhacdo group group la isugu dhaxayay marka waxyaabahaas waa badan caqabado kale oo hadaan janis u helo aan ku dhameystiri karo ayaan kamida midan waxaan ka noodgelay ilaa iyo 4 qodob oo ay tahay mid dhaqaalaha ka aragtidiina hadii aad tihiin tiimka ama waxbarashada ama jaamacadaha in dhaqaalahan uu idin sameeyay zoomki culada ay ka soo laabteen ardada iyo facility-gi aan wada heli karin tiknoolajiyada la isticmaalay dabcan online-ka practice oo meesha ka baxay intaba soo lama dhihi karo dabcan mid dhaqaaluhu waa angle weyn oo haddii aan la helin waxba u socon karo laakiin goorme dhaqaale laga fikiraa goorme laga fikiraa zoom goorme smartphone tiknoolajiyada laga fikiraa goorme practice laga fikiraa intaas markii nolosha iyo caafimaadkii la helo waxa baysu ah waanu nolosha bini'aadamka caafimaadka baysu ah caafimaadkii hadii aan la helin horta intaas ma jiraysaa su'aal in su'aashaas jawaabteedu waxay noqon kartaa horta marka ugu horeeso intaan oo su'aal iyo in kaloo hadda ii qarsoonba waxay ka dhasheen caqabadan hadda COVID-19 ka uu keenay oo waxbarashadii la xiray aniga waxaan aaminsanahay tusaale ahaan in la heli karay weeye fara badan tusaale qofkan hadda jaamacadaho kale rag waa dad waaweyn waay waxaa la heli karaa awaamir fara badan oo ay ka mid tahay in space-kii oo fasalkii oo ewel intii ku dhigan jirtay la yareeyo oo tiradii la yareeyo face mask-kan oo looga dhigo ganjeelka markuu kasoo galay haduusan wadan ardayga uu noqdo iyo waxa kale oo kamid ah masalan hadda waxyaabihii loogu talagalay in looga hortago ay kamid ahayd farxalkii agabyadii hadda anaga weyn oo yaalaan dhammaan qalabkii waa noo wada yaalaa kulli waa la wada keenay way yaaleen intaan la fasixin ka hor dhammaan way yaaleen oo ardayga loogu talagalay meela uu ku farxalanayo qaabkii iyo xataa team loo diyaariyey xataa ayaa jiray oo waxyaabahaas oo dhan practical lagu siiyey oo tii hore aan ka qaadanay marka waxyaabahaas waxa anaga aad iyo aad aan u dhihi lahayn saameynta wax caqabadahan faraha badan way soo yaraan lahaayeen dhinaca waxbarashada hadii awaamirtaas la fulin lahaa oo ardayga looga dhigi lahaa waajib marka waxaan isdhihi lahaa waxaan dhaqaale iyo run waay mar haday naf imaado in dhaqaale iyo waxaaba laga fikir ma aha laakiin naftan imaaday waxa la dhahaa laba dhinac mid dooro macna opportunity cost waxa la jiro marka dhinac dhaqaale laga fiirinayo laakiin anaga hadda markaan ka fiirinayna dhinaca kale laba daran mid dooro waay marka waxa waay seen waxbarashana ku helnaa caafimaadna ku helnaa wali waxaad daawanaysaan barnaamijka doorka aqoonyahanka waxaad kala socotaan Kalsan TV wuxuuna barnaamijkeeda ku imaanayaa studio-ha telefishinka ee magaalada Muqdisho waxa barnaamijka qaabayntiisa naga caawinaya Ustaad Zakariye waxa igala qayb galaya Ustaad Farax Diiriye iyo Ustaad Caaqil oo kala matalaya bahda waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuulaadka gobolka Banaadir waxaan isla su'aashi aan weydiiyo Ustaad Caaqil ayaan weydiinayaa dhaqaale iyo waxyaabihii uu ka noqday waxa kamid ah Ustaad Caaqil in dhaqaale ahaan dabcan COVID-19 oo guud ahaan adduunyada naafeeyay uu idin saameeyey zoomka problemya iyo aan dhahay online waxa lagu yidhaahdo problemya ka soo laabtay smartphone iyo practice oo aan meesha jirin dabcan ardaydii wixii la siinay uusan ahayn wax ku filan taas marka waxa hadda aan ka hadlayno ee dawladdu ay ku sababaysay xayiraadaas muddada kooban ahna waa in la ilaaliyo caafimaadka ubadkaas yaryar ee iskuulaadka wax ka barta iyo guud ahaan bulshada sidatoo maasantay horta waa xalaga yaaba sidadku xabay xaal badan ku kala duwana ayagu waxay ka hadlayeen waa jaamacado iyo arday jaamacad gaaray oo laga yaabo inuu gurigiisii zoom ka soo geli karo
لكن كو أنا جان هاي ناهي وابا إلما يريرو إلا فربر أوبا زوم كلفتي جسوا سجرني نب قولي كم سو قولي كرا لايف زوم يا تلفون مننا أنا مية قانا بقى أسوق أوبا إلا برو عنو جنو عاس أها مركا لفصحه وحوي عذر كين حالس وقوي هاي وعبر شدنا واسعت أنا مركا عن كهل لأنه دولدة أنكو هاي سنة عذر كي سيد وكفى في الهان دولدة واسميس إنا إلا دجال ما يسنا مارتها واسكريت marka wax way tan ku waxana waa midaas cudurkii sidaan ku faafay ogyahay oo dhibaatooyada ay ku badan tahay balaas waxa intaas si dheer caqabadii kale dhinaca wax barashada ahayd xaq dhaqaale iyo xaq tiknoolajiyad iyo ana waxa sidan ka hadlaynaa ana waxaan leenahay cudurka laftigiisa difaacaynaa dawladdi cudurkii sidaan lagu ma difaaci karo laakiin sidaan cudurka uu ku faafaya balaas waxa si dheer caqabadaas kale oo dhinaca wax barashada oo culayskaas weyn ku imaanaayo waxa tiri dawladdu waxay dhiirigelinaysaa qaldanayn in cudurku uu sii faafayo ma difaacayso taas maxaa ku sababaynaysa anaga ma hayna waxaan ku sababayn waxaan ku sababaynaa markii dadkii la isku keeno oo dadkii ay isku yimaadaan si qeyr sharci ah oo aan la xakamayn karin la xakamayn tusaale ahaan dadkii cilmihii waxay wada joogan xeebtii leedahay wada joogan waxay wada joogan garoonkii ciyaaraha wada joogan waxay wada joogan meelahii ilmahay ku ciyaaran PlayStation-ada wada joogan intaas oo dhan ilmihii ayagoo wada jooga in cudurku is qaasiyana way cada halkii markii hore ay ka ahayd ciyaalka xaafadaani waxay dhigtaan iskuul gooni cudurkuna soo ma gaarin kama jirin because hal kiis oo laga helay ardada ma jiro ilaa hadda dadka kiisaska meelaha laga keenay waa inta badan waa banaanka ama dad banaanka ka yimid waay taas marka waxay keenaysaa cudurku meeshii uu ku xakamaysnaa waa oo dalaga qaad mustaqbal fikirka isma qabta ustaad diiri faran fikirkaas horta sida uu sheegay waxyaabaha ku kala duwanaha jiro waa runtiis tusaale ahaan iyaga horta ardayda ay hayaan inay arday yar yar oo zoomkan iyo waxaabahan anaga ka hadleynayo qalabkan faraha badan ee loo baahan yahay haddaan anaga aan sheegayn caqabadaha naga mid ah asaga uguma jirto laakiin waxa ugu jirta midda ah tusaale ahaan in waxa ugu ballaaran ee ay ka dhaxleen ay tahay ardaydii awel lahayn jiray sidaan horey u sheegnay waalidiinta oo markii magaaladaas lagu sii daayo caqabado badan ay la kulmi karaan boontigaas waa muhiim waa isku waa ku waafaqsanayo iyo in meesha lafteeda ay ardaydii jaanis ka helaan inay markaas ay waxbarashadii kaga mashquulaan oo midna hadii la dhaho laba wiig uusan ku tashan jirin ilaa awel waqtiga hore waxay ahaayeen jirtay waagii hore fasaxa wuxuu ahaa fasax cayiman waqti muddo la yaqaan madal la yaqaan madashaas waalidku wuxuu ka fikiri jiray wixii uu ku buuxin lahaa wuxuu midna waxaa la sameyn jiray waxaa la sameyn jiray labada bilood ee iskuulka fasax yahay waxaa la sameyn jiray in la dhaho maadooyinka scientific iska soo dhish luqadi iska soo dhis hadda marka laba wiig lama wax qorshe ku jiray ma aheen marka ardayga taas waan ku waafaqsanaa inay caqabad jirto أستاذ فرح أيوة. أضم عزة طبعا دولة هرت جودهان ما يسين جوجينين وحبر شدي وح سكو ملجار اللوها كيي أو لبا هذا أفرت دبادون لسلوجا لبا هرود ما تي لبا أمدي جب جب مراي أنت حالات ضع القيمين أو لبا دولة كوشك قيمين حالات كوفيد 19 أنت مدرق هذا ويسين sadba ma san tartu waxa jira kiiska hadda fasaxan hadda taagan waxaan way qiyaas qaadanayna kiis sanadkii hore dhacay waxa dhacday sanadkii hore waxa dhacday waxa la fasaxay iskoolada 15kii bir markay noo dhamaataan soo xayd xaydinay iskooladii la furo yaa 15kii kala lagu daray anaga oo isla 15kii kala ma badne iska dul qaat ay waxa la yiri ila amar dambe iskooladu way xiriyeen hadda marka cabsida taagan waxay tahay فقس على ذلك marka sanad goran ka qiyaas qaadanayna wixii dhacay waxaad taagan hadda waxa dhacday 15kii waa soo dhamaatay sax markay noo dhamaatay anagoo inaan iskooladii furnaan rabna ayaa waxa la yiri hadana 15kii kala lagu daro 15kii bari kala hadda way socotaa laakiin waxaan dareensanahay haddaan ilaahay si kale uusan u bedelin in ila amar dambe ay soo socoto taas way mid aan ka sii cararayna anaga arad waxa ka dhashay arday inay intaan ku dhacaan waxa ka dhashay kuwa badan markay arkeen inaan revision aan la siinaynin revision ay soo qaadanin inay wax iska badaayeen imtixaanka inay galaan waxa ka dhashay iskuulo fara badan inay xirmaan ilaa 80 inay dhowr iskuul oo magaaladan ayaa xirantay oo maartay isbixin weysay guriga kale iska bixin weysay maadaama muddo dheer fasax lagu jiray waxa ka dhashay
in la yiraahdo gobolka banaadir waxa way imtixaanka waa ku dhaceen oo dadku u badnaay noqdeen ayadoo loo yahay 6 sano oo imtixaankan centralized-ka la soo qaaday gobolka banaadir inuu ahaa 10 arday ugu sareysa mar walba hal ama laba marka laga reebo inta class ahay boqolka ugu sareysa laba arday ama hal arday maana inta kale gobolka banaadir ahaan jireen maxay yeelay gobolka banaadir kali ayaa dawladdu ka talisa amarka dawladda ay soo rogtana meeshaan bas uu ka hirgala marka dawladda waxaan leenahay maadaama amarkiina meeshaan uu ka hirgalay dadka amarkiina u hoggaansan ee mar walba amarkiina uu ku dhacay u tura waxbarashadana waa meelaha laga badbaadin kara dadka ah ma ahan meel halaaga oo cudurkii ama uu ka faafayo ama maartay la iska keenayo ma aha dadku xaafadahaas ayay kala joojoogan iskuulku eeriyadiisa dadka jooga ayaa dhigta dadka eeriyada dhigtana waa dad nadiif ah dad cudurkan qaba ma ahan mostly hadii kiis ama laba laga helana waa meel lala tacaali karo dadka laga karantiiri karo laga dhexsaari karo is og yahay waay waxaan leenahay marka dawladda waxbarashadu waa meesha laga kontrooli karo cudurka waa meesha cudurkii in badan maaragtay digtoonidii iyo maaragtay taxdiiraadkii laga qaaday laga fulin karo waay riwaayad kale waxa jirta isla adigaan dib ku siinaya oo ah hadii ay xarumaha waxbarashadu sii furnaadaan siiba iskoolaadka oo ay noqoto in protokoolka la adkeeyo oo face mask-kii iyo sanitizer-kii iyo waxyaabihii loo baahnaa la waajib yeelo ubadka laftoodii inaan laga badbaadayno waxaad ogtahay ilmo yaryar oo face mask loo soo dhiibay in la dhahayo cumrow iidid kaaga oo adna kaaga isku fiiri caasho adna kaaga keen oo adna kaan isku fiiri taas lafteeda waxa waaye waa dhici kartaa way dhici kartaa miyaysan halis taagan ahayn oo waxyaabaha dawladda ay ka tahay qayb ka ahayn taas way dhici kartaa laakiin ilmaha guryaha ay ka imaanayaan annagu waxaan baqabnaa cudurkan kaba jiraba aslan xaafadaheena kama jiro magaalada inta badan kama jiro meelo yaryar oo dadkaas dabada ka yimid ay kusoo degaan sida hoteelada oo kaleeto meelahaas cudurka u baahan yahay in lagu celceliyo laakiin iskuulada iyo guryaha maba ka jira inta badan kaba soo qaad konta ardayba galaasan dhigata arday kamid ah guriga ka soo kacay COVID-19 baa ka jira xataa hadaa tiri dibadda ka yimid qof qurbahkiid baa jooga qofkii baa soo qaaday kontakiiba soo dhexgalay kontakii miyaysan fidnaahayn maya qofkaani markuu horta guriga ka soo kacay kow horta wuu soo farxalanaa iskuulka waxaa yaalla meelihii lagu farxalanaa yaalla laba waxaa yaalla jeermis dilihii yaalla waa inuu gacmaha soo marsado marka xigta ardagaani face maskiisii wataa afka u saaban yahay waxay u badan tahay 90% inuu cudurka qabasiin haddii waxa loo sheegay ee cudurka lagu difaacayo ay wax sax yihiin wuxuu sheegay in guryaha ardayda ka soo kacaan uu COVID-19 ka jirin taas COVID-19 waxa uu bulshada wadanka oo dhan buu waxa waaye uu wada dhexfardayaa hadda anu si toos ah ma dhihi karo waxa uu guri hebelka ma jiro dabcan guryaha ay ardayda ka imaanayaan iyo guryaha bulshadan gurina uu ka jiraa gurina kama jiro maxaa lagu kala xanibi karaa maxaase lagu cadayn karaa in ardayda guryaha ay ka imaanayaan ay yihiin guryo caafimaad qaba inta kale jirinta waa su-aal aada u muhiimsan su-aashan horta jawaabteeda waxay noqon kartaa marka ugu horeyso horta waa inaan daraaso ku sameynaa meelaha ugu ballaaran ee aan dhihi karno uu ka fidi karaa waa intee meelahaas kow kama aha waxbarashada kow waxa isbitaalada matalan qofkii bukay qofka markuu hadda hergebaa ugu yar oo waxyaabaha calaamadaha hadda la qufaca ugu yaroo lagu isku arkaa qofka ama xumad markuu isku arka meeshuu kow tegay waa isbitaal isbitaaladii la tegayey inkastoo awaamirtii la bixiyey oo wixii la bixiyey laakiin annaga soomaaliyaannaho inta ku dhaqmaysa waa qofka marka horena uu soo gashana markuu gudaha galana uu iska furaa dee ciddaba taagan ma lahan maadaama taas ay jirto oo isbitaalaadkii iyo howlihii ay waxoodiina wataan shaqadiina way socotaa hooshiina way socotaa xadidaadiina la sameeyey oo bahalkiina lagu sameeyey taa tu la mid ah waxaan aaminsanahay inay ku xakameyn kartay xataa hadday jirto inay ku xakameyn kartay waxbarashadana in lagu hakiyo awaamirta noocaas oo kale ah waxaa kaloo ka mid ah tusaale ahaan qofka mathalan haddii oo uu wixii uu soo qaato oo awaamirtii uu qaato oo jeermis dilihii meeshii uu agabkii waxbarashada meeshii waxbarashada uu yaalo face maskii midda kale waxaa kaloo la arkayaa maamulka waa waalidka labaad waa aabbaha labaad waay marka waalidkan
qofka xumadeysan iyo qofka kale iyo qofkii caajisan iyo kala garanaya wuxuu sameyn karaa isla markaas ardaygii uu ku arko inuu markaa ka hakiyo waxbarashada oo asagaba qaato amarkii dawladda ay bixinaysay marka anaga waxaan aaminsanahay wax waayeyna wax ku badbaadaan nin aad ka raaxaylayn wan uu gowracay asu yiri midigtu u dhac midigtu u dhac midigtu u dhac asu bidixdu u dhac markaas uu yiri bidixdaba shar kuma ogeyn marka anaga hana la fasax hana la fasax waan dhahaynay iyo markii dambe waxaan niride musafarna xirowgaba shar uma aragnay laakiin wax waayey wax ku badbaadaan markaas ay wax ku badbaadaan caqabadahan jirana looga gudbi karaa tusaale ahaan mid haday uu ka baqayna waa muhiim in macnaha ku daridii hore loo bartayna in la isugu jiido haddana la isugu jiido baqdaasna way jirtaa taas lafteeda su'aal baa iga taale Kelsen TV Muqdisho barnaamijka doorka aqoonyahanka ayaa daawanaysaan todobaadkii waxaan ku eegayna xilliga kala guurka waxbarashada iyo xaaladda COVID-19 dalka waxaana istuudiyaha xilligan ugu la soo martay igu ah barnaamijka la qaybgalayso Ustaad Faarax Diiriye oo ka tirsan bahda waxbarashada iskoolaadka gobolka Banaadir iyo Ustaad Caaqil oo asna dhanka jaamacadaha isla gobolka Banaadir. Ustaad Faarax, in sidanba waxaad tiri waxaa noo muuqata 2020-tii ahayd 15 berita la isfasaxay 15 berita la isugu jiida haddiiba taasi ay dhacdo in caafimaadka la door bido iyo in sidaas waxbarashadi ku xiranto teermkooda ku dhaafo kees leedahay warantaa sirta waa mahadsantahay horta waxa ay carabtu ay tiraahdaa almood ma cala jamaa raax hadii wadankan lockdown la wada gelinayo horta aan waxba kama qabno waxaan diidanahay la jiifiyana banaanta la joojiyana banaanta maxaa dhacay waa arkaysay wixii shalay baarlamaanka ka socday waa arkaysay maalmihii lasoo dhaafay waxa xalanay iyo hoteelada u dhadhow ka socday waa arkaysaa shirarka socda meel lagu kala dhowrsan yahay ma jirto waa aragtaa wasiirka warfaafinta marka uu idin qabanayo war saxaafadeedka waa aragtaa adinkoo 200 qof ah aad madaxa isla gashaan xataa mostly face mask inaan wadana laga yaabo intiina badan waa conditionka markii oo shir jira la qabanayo qofaan face mask ku wadanin albaab kama soo galay kulay qof cala lagama ogola nafsi lagama ogola kulay wasiirka aragnay ma uso wadan kulay inuu hadalka isaga siiba laga yaaba laakiin waxaan u jeednaa inaad contact sameeyeen oo dadka jirkoodu istaabanay oo meesha overall lagu aha hortaas aanu aragnay haddii marka intaas oo maartay hawl ay socdaan dadkaas inay isku yimaadaan ay xalaal tahay waxaan qabnaa 45 arday oo hol weyn ku jirta oo mid walba kursigiisa goonida u fariyo maxaa xaraam ka dhigay ana waxaan leenahay ama lockdown wadanka la wada geliyo ama waxbarashada kaliya yaan la maaratay curyaaminin maxaa yeelay sanadkii horaan waxaan soo aragnay caqabadaas oo kale caqabadahan oo kaleeto culays weyn ayaa ka dhashay ilaa hadda maaratay dadkii ay la dhutinayaan waxaan ka cudurdaaranayaa in wasaaradda waxbarashada isku dayn inay nagala soo qabto barnaamijka ay suuroobi weysay oo hadafku waa inaan stage-ka keenno waan ka sii gudbayaa dabcan taas xilli kale jaanis aan u helaan ayaan weydiin doonaa hadii ilaahay caqabadan iyo concern aad qabtaan culayskan ha noqdo dhaqaale ha noqdo waxa waaye habkii xataa fowan argi wax lagu baranayay ha noqoto haddii iskoolaadka ay noqoto in fowan argi uusan ka saamaxaynin caqabadaha guud waxaad hore u sheegtay in sanadkii hore intaasoo iskool ay xirmeen tama ay tii oo kale ku socoto caqabadahaas guud idin muuqda qaarna aad soo baragtis garayseen qaarna hadda kadib ay qarka u saaray sidaad sheegtay ma kala fariisateen cidda ay quseyso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyo madaxda dowladda mise waxa waaye qayladiina waxa waaye media ku egtaa sadoo maasantahay horta waa kala fariisanay wasaaradda waa la kulanay waxaan kaloo la kulanay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir aan la kulanay cabashada iyo culayska iyo dhibaatada ka dhalan karta waxaan waa isla falanqayn wayna nooga garaabeen laakiin waxay noo sheegeen mar walba awaamirtan inay iyaga ka sarreyso oo inta badan ay wuxuu yihiin wax guddiga COVID-19 ay sameeyaan guddiga COVID-19 ka dabcan marka ay codka qafoodka qaadayaan wasaaradda waxbarashada hal qof ay ka tahay marka mar walba waxaan umaleysaa inta kaleeto inay ka cod badan yihiin laakiin culayska iyo dhibaatada waxbarashada baartay ku sku wajahan sida anagu aan u arkayno kale ayay u arkaan mustaqbalay isla soo shaqada farax wadiis horta marka la fiiriyo caqabadahan iyo hooshan iyo waxyaabahan dhanba marka la fiiriyo isku soo dadoobo inta badan hore aan uga hadalnay waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye markan maadaama hadda
xilligan annaga waxaan hadda ka hadlaynaa waxbarashada tahay horta Soomaalida hal mid ay jirto ay aaminsan tahay oo khald ah midan tusaale ahaan in waxaan ilaaha keeno in ilaaha ka cilinayo oo xataa dadka qaar ay dhahan xataa waxaan maxaa isugu xirxireysa maxaa san u sameeyneysa taas waa khald maxay nabiga sallallahu alayhi wasallam waa la weydiiyo waxa ninba wuxuu yiri ritigayga ma xirtaa mise ilaaha tala saartaa markaas uu yiri xiro ilaahina tala saaro marka waxa waaye al akhdhu bil asbab asbaabti in la qaato horta waa waajib qofka waxa la rabaa inuu ilaahina tala saarto asbaabtiina la imaado iyo horta waxa waaye ilaahay rabaani ay aheedo waad ogtiin wixii jeena ka dhacay dhibaatooyin muslimiinta lagu jirdilay mar aniga xataa taxyar ka tiriyo markuu kibirkii batee kufrigiina uu kordhay axadkii kariimka xuse kitaabkiisana xijiye kufaar dhabaheeda xira jirdil lala dulkaco kamera lagu duubayo islaamkuna uu san kicin kariimka ka dhidhiyo kusoo diray hergebo karoonay oo la baxeen kaniin uu la yihiin markaas ma qayb imaanaya ha markaas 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 waxa la moogta xaq uu noogay kaanaya marka maadaama hadda tii ay dhacday marka ay tii dhacday hadda marka waxaan u sheegaynaa waxan inuu yahay hadii balaay ay soo degto ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadka dhan waxa waaye wataqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum khaasa macnaha wax marka imaadaan lama dhaho gaala loogu talagalay waxyaabaha saan waaye iyo qof walba ku dhici kartaa in awaamirta loo hoggaansanaado waa waajib laakiin in la tixgeliyo waxbarashadana waa waajibna saaran waxaan ka carareyna waxay tahay waxbarashadan waxaan naga cabaadinay wax kale maaha midalan awaamirta hadda in loo hoggaansamo in la ilaaliyo face maski ee germs dilay la isticmaalo in space la isu dhexaysiyo isu imaatinkaas la yare waxbaas dhan loo hoggaansan waa waajib laakiin waxbarashada waxaan u cabaadeena wax kale maaha waxbarashada time ay ku socotaa time kan ma ku sugayo midalan lama dib dhigi karo maadaama time ay ku socoto qofkii uu ka biil oo jaamacado kala semester kana dhameeyay kana dhameeyay waqtigaas amirteena magalay lagu socdo manhajna uu socdo inay waxaan rabnaa marka inay is daboolaan qaabka isku dabooli lahayna wax waaye in la jiifiyana banaan aysan noqonine in macnaha amarkii iyadoo la qaadanayo haddana waxbarashadii qaabkan ku wadi lahayn laga fikiro waqtigan ayaa in cirbinaya oo aad u kooban isla su-aal baan kuu daba dhigayaa anoo u dambayn doono ustaad Faarax Diiriye xaalka waxbarashada haddii uu sidan sii ahaado halkeed isleedahay ku dambayn doono waa su-aal aada u muhiimsan in waxbarashada xaalkeeda hadduu sidan sii ahaado waxaan filaynaa arday badan oo gacan ku riix aheed oo marka hore waalidka uu riixayay oo rajo fiican laheed inay daaqad ka bixi doonaan oo matalan taasaan ka baqaynaa kow qodobka labaad in caqabadahan markii ay saameyn ku yeelato matalan waalid iyo ardayna inay ku kala tagi doonaan mobil hebel iigad iyo kan hebel iigad inay ku kala tagi doonaan waalidkii matalan waa iska jabir yahay wixii ma awoodo ardaygana ma garto waalidkaaga waxan ma awoodee bal intaan ku meel gaar ma garto wuxuu fiirinayaa ardayga ka horeeya marka hadii la zoom lagu sii wado hadii la barnaamijkana lagu sii wado waalid badanna waxaan ka baqaynaa iyo arday badanna inay waalidkooda ku kala tagaan dad badan oo marka horeba marmarsiiyo u raadinaya waxbarashada ay kaga haraana inay kaga haraan waxaas leeyahay horta annaga baraatikan usoo aragnay waxa ka dhalan doona horta waa horan usoo aragnay waxaa ka dhalan doona wixii sanadka hore ka dhashay iyo wax ka sii xun waxaa ka dhalan doona in iskuul la xirmaan waxaa ka dhalan doona dad badan inay shaqo la'aan noqdaan waxaa ka dhalan doona arday badan oo imtixaanka fanfoorka ay candidates u ahaa inay galaan inay maaragtay ka haraan waxaa ka dhalan doona in maxaa tiraahday cudurkii uusan waxba joogsanin yaraanina cudurka marka aniga dhinac kale aan ka fiirsho cudurku waa siyaasi siyaasadu ku lug leeyahay waxaa laga yaabaa laftigiisa qoladii ugu horeyso oo warkoodu kasoo yaaro jayna hadda usaadka uu sheegay ayaga laftigoodu inay fayraska ayagu ay sameeyeen oo siyaasad ahaan u samaysteen waa laga yaabaa soomaaliyana toosaan ba u aragnayo hadda aniga laba dhacdo oo hadda magaaladan ka dhacday ayaa jirta waxaa ka mid a ogaaskii beledweyne oo kale marka u dhintay subaxdii waxaan idaacadda ka dhagaystay inuu u dhintay malaariya inuu qabay cudur ah laga sheegay dhakhaatiirtu ay baareen maalinkii dambe markii xagga lagu duugayana waxaa la sheegay inuu corona u dhintay sidaasoo kaleeto waxaan dhagaystay madaxweynihii hore Cali Mahdi markuu dhimanayay subaxdii markaan idaacadda furay waxaan dhagaystay Professor Yaxya Cabir oo ka sheekeynaya in dhakhtar loo qaaday kadib dhakhtar Americana loo geeyey uu sheegay inuusan corona qabin haddana maalinkii dambe markii aaska loo sameynayay waxaa lagu daray dadkii waxaa muuqatay marka cudurka laftigiisa inuu siyaasi yahayoo qofku marba hadduu dhinto in cudurkan loo saarinayo
waa dhacdaa waxaa kala jiri jirtay ogtahay ee magaalada in badan ay joogtay ee marka bilahaano kala soo gaaro shacabaanka marka la soo gaaro dadku saan u baabi jireen dhimashadu way ka badnaan jirtay mararka kale to waxa u maleysaa marka hadda in dhimashadii shacabaankii iyo corona laga wada dhigay qof walba inta sodon sekin sax maxaad adoo fursad ka faa'iideysanaya tan iyo tusaalo waxa idin muuqda iyo cabashada aad qabteen dhanka dawladda ha noqoto dhanka bulshada ha noqoto waxaan ku soo koobayaa horta dhinaca markaan ku bilaabo dawladda waxaan leenahay horta marka ugu horeyso waxbarashada gacanta midigta ha lagu qabto muhiimadda koowaadna ha la siiyo dadka intaasoo sana wax soo wadayna halala tala wadaag halala sameeyo oo ugu yaraan bal waxyaabaha lagu caqabadahan lagu xakameyn karo maadaama ayaga ay soo arkeen daraasad badanna laga qaato wax dhacdo walba oo dhacdana rekord laga sameeyo la dhaho maxaa dhacay caqabadihii dhacay la qoro si marka hadday soo laabato looga sii tababashaysosaad waxaan ku talin lahaa anigu in waxbarashadana la furo asbaabtii cudurkan looga hortegayana la fuliyo oo lagu kontaroolo dugsiyada iyo jaamacadaha lagu kontaroolo waxbarashadiina dawladdu ay noo furto dadka hadda lockdown ha la geliyo oo annagaana la xireeyo kuwa kalena ha laga xiro shaqooyinkooda dhihi mayno sababtu waxa waaye dadkaani wixii subaxdii maaragtay ay soo shaqaystaan ay ku nool yihiin suurtagalna ma ahan qof walba in layidhaha gurigaaga joog maxaa li dawladda gurigaaga joog dadka dhahaysaa waa dawlad dadka biili karta mana lihin guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijka doorka aqoon-yahanka oo toddobaadkan aan ku eegayna xilliga kala guurka waxbarashada dalka iyo covid-19 saameyntii uu ku yeeshay waxaa igala qaybgali ustaad faarax deeriye oo ka mid ah bahda waxbarashada iskoolaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka midowga dugsiyada gobolka banaadir iyo ustaad caaqil oo isna matalaya dhanka jaamacadaha gobolka banaadir ahna xubin ka mid a maamulka jaamacadda horseed ee magaalada muqdisho farsamada guud ee barnaamijka waa injineer zakariya bahdii kalsan tv oo isku duubaa odina sida ciyaar isma dhaafna